halkani waa BBC London saacadda Afrikada bari imika waxa tilmaamaysa shantii galabnimo oo go'a. kulan wacan wareegsan xirtana dhageysanaysay meel walba joogtaan waa galab 19ka bisha November idaacadda qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waddanka Zimbabwe xisbiga talada haya ZANU PF waxa uu codeeyay hoggaanka xisbiga in laga qaaday madaxweyne Robert Mugabe waxaa loo qabtay weliba xilka inuu soo wareejiyo maalinta berita ee isniinta ah ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee shaqada uu ka eryay ayaana lagu bedelay markii isaga iyo xaaskiisa laga saaray xisbiga ergooyinku waxay isku dareen ciyaar iyo damaashaad dalka Nigeria murcad loo dhacaysay iyo dagaal ka dambeeyey 50 qof iyo ka badan ayaa ku dhintay Kenya rabshado cusub ayaa ka dilacay xaafadda saboolka ee Matara markii 4 qof meedkooda la helay dalka Indiana dhowr boqol oo milyan oo qof ayaa musqulahaysan iyadoo maanta ay caalamka laga xusayo maalinta musqulaha waxaad kaloo maqli doontaan naftayada istareexday rajad noo unugteen bisaylkiina isgaarima ilaabi karayne macalin weeye isheenu iyo farxad baan looyni waa hal abuure hargeysa jooga oo tixqiirale ka tirinaya sidii ay u dhacday doorashadii Somaliland waxaanu eegaynaa macnaha go'aankii baarlamaanka Soomaaliya sharci darrada uu kaga dhigay dowladda federaalku Itoobiya inay u gacan gelisay qalbi dhagax suuqyada xoolaha ee Puntland maxaa iska bedelay abaartii kadib iyo barnaamijkii galabta oo kale oo maqli jirteen higsiga nolosha iyo warar kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan halkaad nagala socotaana waa BBC London maxamed cabdinuur ayaa barnaamijka soo diyaariyey waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da waxaan noo haya saalimiin maasanid cabdinuur xisbiga talada haya waddanka Zimbabwe ZANU PF ayaa u codeeyay inay bedelaan hoggaamiyahooda madaxweyne Robert Mugabe waxaana ay ku bedeleen Emmerson Mnangagwa kaasoo xilka madaxweyne ku-xigeenka uu ka qaaday toddobaadkii hore waxaa kaloo ay xisbiga ka saareen xaaskiisa Grace taas oo Ms. Mugabe uu doonayay inay noqoto midda madaxtinimada kaga dambaysa Militariga oo awoodda la wareegay maalintii Arbacadii ayaa waxa ay isku dayayaan inay Mr. Mugabe ay ka dhaadhiciyaan inuu xilka ka dego. Martin Blade oo ka tirsan macadka daraasadda barwaaqa Sooranka ee magaalada London kaasoo buu ka qoray Robert Mugabe ayaa waxa uu sheegay Mr. Mugabe in uu yahay nin aan si fudud ku tageynin inkastoo cadaadis la saaray. He's somebody who has held out time and again against all sorts of challenges. Maha nin si sahala loogu degdegi karo marar badan se waa la isku dayay sidaan oo kale in lolan fara badan laga la hortago aniguna qof ahaan meesha ka saarimayo inuu iska tago walow laga yaabo inuu iska tago haddana waxa dhici karaysa in uu ku adkaysto ilaalinta sharafta qoyskiisa iyo xaaskiisa arrimaha qaarkoodna markaas ay dhici karto in ay keenaan inuu ku tago laakiinse arrin sahlan noqon mayso waxaa kor u kacay rabshadaha ka dhacay waqooyi galbeed ee Nigeria inkastoo heshiis lala saxiixday horaantii sanadkan kaasoo u dhixiyay burcad lo'da dhacday Beraley ugu yaraan 13 qof ayaa la soo warinayaa in lagu dilay maalmihii dhawaa gobolka Sanfar intii uu socday howlgalladii lagu qaaday xaafadaha ay degan yihiin eedaysanayaashaasi burcad lo'eedka ah dhimanayaasha ugu badan waa haween qaar kale oo badan ayaa si xun markaasi loo dhaawacay dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen kuwa weeraradaasi geysanaya inay sidoo kale ay gubeen guryo dhowra mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxa ay sheegeen inay ugaarsanayaan burcada deegaankaasi hawdka degan isku dhacyo u dhaxaya dadka deegaanka iyo ciidanka booliska ayaa waxay ka dhaceen xaafada dadka saboolka ee ay degan yihiin magaalada caasimadda Nairobi waxa ay ka dhalatay markii la helay meedka 4 qof oo lagu soo tuuray wadada deegaanka isku raranka ah ee Madera ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay rabshaduhu ay ka dhaceen intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada ee ku celiska ahayd bishii la soo dhaafay Sabtidii waxaa sidoo kale jiray isku dhacyo ka dhacay magaalada Nairobi ee u dhaxeeya booliska iyo taageerayaasha hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga kaasi oo qaaday doorashadii ku celiska ahayd bishii Agoosto la baabi'iyay gabadhaanteedba Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa lagu wadaa isniinta inay go'aan ka gaarto sharciyada codayntaasi. Goobaha codbixinta ayaa furmay dalka Jili halkaas oo 8 musharax ay ku tartamayaan sidii ay u bedeli lahaayeen Mijela Bachelet. Codbixiyashaasi ayaa sidoo kale waxa ay dooranayaan wakiilada aqalka hoose iyo muskamida sanadka.
Mrs. Bajalet ayaa ninka kala wareegay xisbiga conservative ee milyaneerka Sebastian iyo ninka ay siyaasada isbahaysiga ku ahaayeen Alejandro Guilla oo ah wariye hore ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa u sharaxan madaxtinimada. Mrs. Bajalet ayaa la fahanteeda loo diiday in ay si degdeg ah markaasi dib loogu doorto. مشرح كوباد ايا وحال لغد دونيا انو حلو وحكا بادان كنتم بغل كيبا سلو غفاقادو انو وريق لبادو عد بينا ودعو هدي مصر بنيرا وكو قوليستو وحي تاسي اي ودادا وحاريسا اسبدل كونفور امريكا اي ماشا وغساريسو هجام ياشا غربكا بدحدا مدعوينها قد غرير يروبا يان كلود يانكر ايا وحا وكدقاي oo u digay hoggaamiyasha gooni u goosadka Catalonia inay aqal xumo ku tahay hadii ay u maleeynaan in midowga Yurub ay taageeri doonaan. Waxa uu u sheegay wargeys Spanish ee lagu magacaabay El Pais in aanay jiri doonin dawlad kaliya oo taageeri doonta aftidii madaxbanaanida sharci darrada ahayd ee bishii hore. Waxa uu sheegay in dad goboleed lagaga hortago danta qaranka aanay ahayn jid loogu dagaalamo heyb goboleed. Ugu dambeyntiina saraakiisha waddanka Afghanistan ayaa waxay sheegeen in ciidamada commandosku howlgal ay sameeyeen oo ay ka sameeyeen xabsi Taliban-ku ay leeyihiin ay ka soo badbaadiyeen in ka badan 40 qof gobolka Koonfureed ee Helmand. Wararka ayaa waxay sheegayaan qaar badan oo laga soo daayay degmada Nawzad inay ahaayeen xubno ka tirsan qoysaska ciidamada Afghanistan iyo booliska. Ma jiraan warar dheeraada oo ku saabsan sida howlgalkaasi u dhacay iyo haddii ay jiraan waxyeelo ka dhalatay intii howlgalkaasi uu soconayay. Hadal ay soo saareen Taliban ayaa waxa ay ku sheegeen in inta badan dadkaasi la daayay ay ahaayeen rayid oo aanay ahayn xubno ciidamada ka tirsan iyo qoysaskooda. Warkii oo intaas ku eegan dib u kiciliyay Cabdinuur. Aad baad mahadsantahay Saalimiin u diyaar garoobay idaacadda qaybaheeda kale. Sidii warka dunida aad ku maqleyseen, xisbiga xukuumadda dalka Zimbabwe ZANU PF wuxuu u codeeyay in hoggaanka xisbiga laga xayuubiyay President Robert Mugabe. Waxa iyana sidaas oo kale xisbiga laga saaray ee xaaskiisa Grace. Mugabe waxa lagu bedelay hoggaanka xisbiga qabtay ninkii uu toddobaadkii hore uu ka qaaday xilka madaxweynaha ku xigeenka Emerson. Xisbiga waliba waa uu kasii dheereeyay intaasoo waxa uu sheegay Emerson inuu u noqon doono musharaxooda madaxweynaha doorashada sanadka soo socota 2018. Madaxweyne Mugabe se weli waa madaxweynaha dalka, waxaase lagu hayaa cadaadis xoogle si uu xukunka uga dego. Maanta telefishinada waxaa laga daawanayo la arkayo ergooyinka xisbiga ee shirayay oo xafladeyna ay ka muuqatay oo qabsaday heese iyo ciyaaro. Arrinta waddanka Zimbabwe ee dalka keliya kuma eka ee waxa ay walwal gelisay wadamada gobolka iyo midowga Afrika, iyaguna way ka dhirigsan yihiin waana ay la socdaan. Khadka magaalada Chicago ee dalka Mareykanka toos iminka waxaa ugu jira Professor Cabdi Ismaaciil Samantar oo aad ula socda arrimaha dalkaasi Zimbabwe. Waxaan jeclahay arrintaasi inuu noo falanqeeyo mar dhow oo uu taxliil ka sameeyo. Aanse dhegeystayaasha ku hormarino warbixinta wararkii ugu dambeeyey ee Zimbabwe, waxaa noo haya Axmed Cabdinuur. Mahadsanid Cabdinuur, sidaas aad sheegtay arrimahan Zimbabwe si dhaqsa ay ku socdaan, madaxweyne Robert Mugabe waa laga qaaday hoggaankii xisbiga ZANU PF dalka Zimbabwe xukuma, laakiin farsama ahaan weli jagadii madaxweynaha ayuu ku fadhiyaa. Waxaa kaloo sida aad sheegtay meesha laga saaray xaaskiisa Grace, intaas oo kaliya kuma eka Grace weliba iyada waxaa la yiri weligeed xataa kuma soo noqon karto xisbiga oo si joogta ah ayaa looga saaray. Waxaa kaloo laga saaray saraakiil sarsare oo wasiirro waaweyn ka ahaa dalka ayaa laga saaray xisbiga. Waxaa ka mid ah Jonathan Moyo, Xavier Kasukwer, Ignatius Jombo iyo Patrick Suwayo waa ku daayeen dadkaas oo dhan. Waxaana ay xisbigu leeyihiin intaas xataa looga haro ma ahane dadkaas waa in maxkamad la soo taago. Waa kuwii ay ku tilmaamayeen dembiilayaasha ku wareegsan maxaan ku iraa Robert Mugabe. Marka welise in maxkamad la keeno in kale go-aan lagama gaarin. Madaxweynaha Zimbabwe waxaa isaga qudhiisa loo qabtay ilaa maalinta isniinta oo berita habeennimadeeda saqda dhexe markay tahay 12:00 habeennimo.
inta ka horeysa inuu istaqaalada inuu soo dhiibo hadii uu sidaas yeel waayo waxay yiraahdeen xisbigu impeachment waxa la yiraahdaa lagu sameeyaa wala soo golo joojinaya baarlamaanka la geynaya halkaas looga qaadaya marka waqtigaas la siiyay waxa uu wanaagsan bay leeyihiin inuu iska soo dhiibo kadibna si nabadgelyo isaga togo beerihiisa uu iska fasho marka afayeen u hadlay xisbiga saanu BF waxa uu leeyahay Robert Mugabe haatan yaani ilmad ayaa ka daadanaysa oo yin badan ayuu kala goyn la yahay wuxuuna leeyahay dhibaatadan oo dhan waxa ii soo jiiday xaaskayga Grace ayaa ii keentay marka halkaas ayaa xaaladiisu maraysa ayuu leeyahay marka lama oga in uu dhaqso u soo dhiibi doono ilaa berito iscasilaadii in kale waxaa kaloo jirta xisbigan waa kan waddanka xukuumatan iyo markii uu gobolnimada qaatay 1980-kii marka gobollada oo dhan ayuu wuxuu ku leeyahay laamo iyo guddi halkaas ayay ka taageersan yihiin waxa ka socda caasimada Harare ee xukunka lagaga qaadayo marka waxaad mudan yahay arrin loo wada dhan yahay u muuqataa sidaas ku socota waxaa kaloo jira wadamadan la yiraahdo SADC Afrika dhinaceeda koonfureed deriska ay yihiin Zimbabwe iyaguna waxay leeyihiin maalinta Isniinta ah oo Isniinta maaha salaasida saadambe waxaan isugu imaaneynaa shir degdeg ah oo arintan Zimbabwe ka socota ku saabsan dalka Angola ayaa la isugu imaanayaa hoggaamiyasha wadamadaasi halkaas marka hadii uu ka hor ilaa Isniinta ka sii degana mar walba shirkaasi uu dhacaya hadii kale xaaladu iyadoo weli cakiran hadduu Mugabe ilaa habeen dambe soo dhiibi waayo xukunka warqadda iscasilaad ayaa halkaas wixii laga yeeli lahaa ay uga wada hadlayaan marka intaasaan ognahay ilaa iyo haatan aad iyo aad baad umahadsantahay Axmed Cabdinuur Professor Axmed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Samatar oo aqoon fiican u leh dalka Zimbabwe ayaa hadda jooga dalka Mareykanka oo khadku toos ugu jira marka ugu horreysa Professore aad baad u mahadsantahay waqtiga aad na siisay barnaamijka aad nagala qayb galaysid waad la socotaa xaaladda guud ee wadanka Zimbabwe ka ogaan dabcan isbeddel waa la filay tan iyo arbacadii markay askartu ay xukunka la wareegeen laakiin sidaan degdeg ah in wax u dhacaan Professore ma la filay walaal wax weyn horta waad sharafteena Allah inay sharfo talabaad waxa weeye taariikhda hareeraha ku dhagsan wadankaasi haddii soo raadid madaxweynihii hore ee dalka South Africa President Mbeki waa kii xisbigiisu ka qaaday ee isagu si yaroo dhib yar oo nabad leh oo sharaf leh oo maanta runtii sida loo jecel yahay aan malaynayn kaga tagay meesha waxaa kaloo jira walaal wadanka Angola hareerteysa ay saari ku shiri doonto maalmaha soo socda in madaxweynihii hore ee Dos Santos nin uu ku wareejiyey ninkiina dabadeedna markuu madaxnimada helay uu waxyaabo badan bedelay oo ka mid tahay gabadhiisii Dos Santos khayraadka wadanka ee batroolka gaar ahaan gacanta ku haysa in meesha laga eriyey oo dhawaan la yiriba waa gabadha ugu taajirsan Afrika oo gabadha ugu taajirsan Afrika marka waxyaaba aan la fili karin ayaa soo baxaya laakiin waxaan islahay qolooyinkan xisbiga ee ZANU BF iyo qoladan la dhaho qolooyinkii soo dagaalamay wax weyn oo siyaasadda dalka kama bedeli doontaan islahay waa dadkii la shaqeysan jiray Robert Mugabe waxay ku diideen waxa weeye gabadhan meesha fidmada ka waday Imelda Marcos gabadhii Filipinska way kaatay marka waxaan islahay waxa laga yaabaa in si yaroo fudud ugaga tago meesha waxa laakiinse also suuragala sida Martin Plaut ninkan BBC waagii hore ka shaqeyn jiray ee buuga ka qoray uu yiri in la yidhaahdo sanad ka haray adigu iska sii joog xisbiguna nin buu doortay ninkaasa madaxnimada u tartamaya nabad sidaa lagu helo waa suuragal weeyaan laakiinse u malayn maayo ciidamada dalkaasi ee xukumka la wareegay hadday doonayaan maalintii ugu horreysay bay ka saari lahaayeen oo xisbiga cid kale soo doorto oran lahaayeen waayo iyaka ayaa musuqmaasuqa iyo hantigoosadka iyo balaayada kula wada jiray kan iminka la keenay Emerson waxa weeyaan gacan yarihii koobaad wuxuu ahaan jiray ninkan Mugabe markaa siyaasad ahaanna waxba isbedeli maayaan u malayn maayo si xunna in Mugabe loo geli doono walaal dadka Zimbabwe waxaad mooddaa hadda reyn xooga inay ka muuqato arrintan iyo isbeddelkan iyo gabadhan xaaskiisa ayadoo meesha ka wareegtay oo ay leeyihiin oday uu awalbo nin gabay buu ahaa
marka dadkii muddo mucaaradka ku ahaa mugabe laftoodu shaki bay ka qabaan militariga waxay leeyihiin si qof sida Emerson oo kale ah oo muddo xukunka ninkan la soo hayay arbu keenaa marka laga yaabaa nimankii aad sheegaysay Afrikada kale oo kale Emerson inuu wax hagaajiyo waxa weeye waa suuragal oo bini aadamka ilaa u ficil keento ama ficil keeno ma ogaan kartid ilaahay baa ogaan kara laakiin waxaan islaahay qoloyinkan mucaaradka ka soo horjeeday Morgan Sangra iyo wixii la caana maala siyaasad weyn oo dhaqaalaha dalka dib u dhista oo dadku ku reereeyo keenay maayaan waxa Mongra ee saas Morgan Sangra uu noqon doona haddii Ilaahay wax kale uu ka bedelin sidii Frederick Chaluba ee Zambia kala wareegi jiray odaygii madaxweynaha ee Kaniska Unda oo markii dhaqaalaha dambe ho ku riday isagana Muslimaasqiisi laga yaabay waxaan islaahay markaasi waxa suuragal ah haday midalan dad madaxdan Afrikada Koonfureed ay soo galaan inkastoo nimka cid loo haybadeey laga haybadeeyseen yaan jirin oo de Zuma laga haybadeeyseen iyo Muslimaasqiisa la ogyahay kuwa kale oo dhan waa qoloyin iska yar yara haday suuragal noqon lahayd waxa la oran lahaa waxa la sameynayaa doorasho xalaal ah oo wixii hore oo dhan laga takhalusayo laakiin se Sangra iyo wixiisu wax wanaagsan maayaan waxana laga yaabaa xisbiga wuxuu reenreenaya waxa weeyaan ninkan lagu magacaabo jahaaska crocodile baa lagu magacaaba naanaysiisa maxayda Emerson wuxuu sii wadi doonaa siyaasadihii hore caanka ahaa inuu se wax weyn bedeli doono waayo wax laga yaabaa waqtaasi inay xisbiga nafteeda waran ku noqoto walaal Robert Mugabe marka la yiraahdo Afrika meelo badan oo dunida waa geesi waa halyay Afrikaana maxaa keenay maanta dadkiisii dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ninkii xurriyadooda u soo halgamay inuu yahay inay dhicitaankiisana ku reereynayaan hadda walaal waxa weeye taariikhda Afrikaanka waa wax yar rag intay gobonimada u soo dagaalamay halyay ka noqdeen iyagoo nadiifayay hadaba wixii waan soo gaadhnay igala wareega waxan waxa runtii koow ka ah odaygii aadan cabdullaah cismaan loo oran jiray soomaaliga ahaa markii doorashadii laga badiyey isagoon dambi loo sheegan isagoon musuqmaasuq lagu sheegin intuu xilkii wareejiyey kow talabaadna waxa ka soo labar uu soo raacay waxa weeye Nelson Mandela labada qof oo afrikaana oo siday uga tageen cid uga tagto kale ma ayan jirto marka waxa weeyaan Mugabe haduu ka tagi lahaa madaxnimada 1990-kii dhaqaaluhu cirku marayay siyaasadda oo digtay xisbiga iyo isagu ayaa ka dambeeyay maalinta waxaan u maleynayaa maanta wuxuu la tartami lahaa Koonfur Afrika marka la tilmaamo gobolka oo dhan wuxuu la tartami lahaa Mandela kale la tartami lahaa laakiinse waxa weeyaan mar haddaad bahalka macaansatid waad ku dhiman doontaa sidii madaxweynaheegi hore ee siyaad baraba ugu dhintay marka adigoo lagu intana sharaftaadu dhiman ayaa amaanada la iska wareejiyaa laakiinse haddaad tii macaansato hoggaasi kugu ridaysa walaal aad baad u maasantahay Zimbabwe Britain baa gubaysan jirtay muddo waa ogeyn inay isku kacsanaayeen oo isku xumaayeen Mareykanka ugu tagay waa tii cunna qabatay inay xayiraado la saaray mowqifkoodu maanta muxuu yahay waxaan dhacay Zimbabwe ma laga yaabaa farahooda inay ka muuqdaan meesha me faraha uu kama muuqan karaan oo waxa weeyaan hadii faraha uu ka muuqdaan xisbigan oo dhan waa la qalbi lahaa waxaan xasuusanahay sidii maanta hore aan ka warramay in president Mbeki South Africa hore ayaa maalin annako meel shir lagu hayo madaxa isagu noo hoggaaminayo ayaa qadadahan iska barbar fariisana markaas aan weydiiyeen kuuri Mareykanka maxay ka damacsanayaan Zimbabwe waagad madaxweynahayd waxay doonayeen buu yiri inay waxan la yiraahdo dawlad bedel ama regime change inay ku sameeyaan de waxaan anu garanaynaa buu yiri haday ka ku sameeyaan oo ogolaano annaka inay noo soo socdaan marka u maleyn maayo Ingiriiska iyo Mareykanka inay siyaasadoodu wax weyn iska bedeli doono haduu xisbigan talada si hayo oo militariguna ku raaco waayo militariga iyo xisbigu waxay aad ugu xidhan yihiin imika dawladda communistka China ayay ku xidhan yihiin walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo si toosa khadka ugu jiray dalka Mareykanka Chicago oo noo tahliilayay arrimaha ugu dambeeyay wadanka Zimbabwe ka dhacaya oo dhageystayaasha Facebook ee lanta Soomaaliga la faantooda ay ka soo hadleen sida Yusuf Ilka Casi oo burcad jooga oo yiri talabada Mugabe lagaga qaaday hoggaanka xisbiga waxa ay sii korrin kareysaa un jahwareed siyaasadeed haddii qorshe aanu jirin xal walaacsan dalka loogu raadiyo Maxamed Sool oo jigjiga joogana wuxuu yiri xisbiga Zanu BF inuu Mugabe xilka ka qaaday waan soo dhaweynayaa laakiin ciidamadu waa inay iyaguna talada shacabka ku celiyaan aan Cabdi Shakur Cabdi isna wuxuu yiri Mugabe hatago ama yaanu tagin waxaanse ku xasuusan doonaa buu yiri oraahdiisa caanka baxday ee ahayd Zimbabwe ma aha mustaqbarad Britishku uu xukumo halkaad naga la socotaan waa BBC London
إما كان دلك كينيا نقولي نايو ربشدا كغر حيمانتي حافظ إسكورلان تها سبالة كه ماترلي ده دولت كنيروبي كطالة مركي ودوين كالجهة لي ميدت كأفر غف dadka deegaanka waxay sheegeen koox ku hubaysnayd ee qoryo iyo bangado in dadkaasi laayeen oo hantina ay dhaceen booliisku wuxuu sheegay arinta in uu baaritaan ku hayo isniinta waxaa la filayaa maxkamadda sare in ay go'aan ka soo saari doonto doorashadii ku celiska ahayd ee madaxweynaha dalka in sharci ahayd iyo in kale hadaba wararkii ugu dambeeyay waxaa warbixinta nooga diyaariyay wariyahayaga axmed xaji afarta qof ee la dilay oo saddex ay yihiin rag midna dumar tahay waxa ku yaalo dhaawacyo loo maleynayo inay sababeen seef iyo midi dilkaasi waxaa ka dhashay rabshado ku faafay qaar ka mid ah xaafadaha Nairobi iyadoo booliska ay isku dayayaan inay ka hortagaan dad caraysan oo dibad baxaya taliyaha booliska Nairobi Joseph Kome oo xaqiijiyay dilka dadkaasi ayaa tilmaamay inay bilaabeen baaritaan balse waxa uu beeniyay eedaha sheegayo in dagaal qabiileed ka dhashay xiisadaha siyaasadeed ee ugu wacan tahay arrintan wuxuuna tilmaamay in dhacdadan ay tahay shaqada dambiilayaasha burcadda ah mid ka mid ah meelaha meydadka laga helay oo madaari ah waa meeshii ay ka dhaceen rabshadihii ugu xumaa kadib doorashadii lagu murmay ee bishii August ee sanadkan dilkan waxa uu imaanayaa maalin kadib markii shan qof la dilay xilli garoonka Jomo Kenyatta ay isugu tageen taageerayaasha Raila Odinga si ay u soo dhaweeyaan sidoo kale sabtidii rabshado ayaa ka dhacay Nairobi kuwaas oo u dhexeeyay booliska iyo taageerayaasha Raila Odinga hoggaamiyaha mucaaradka NASA ayaa diiday ka qaybgalka doorashadii ku celiska ahayd ee bishii October wuxuuna dalka ka maqnaa 10 maalmood isniinta ayaa la filayaa in mar kale maxkamad ay go'aan ka gaarto dacwad laga gudbiyay doorashadii ku celiska ahayd maxamed xaji aad buu mahadsan yahay halkaad nagala socotaana waa London ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya shalay sabtidii fadhi uu yeeshay wuxuu dhageystay warbixin soo diyaariyay guddi gaar ah oo loo saaray in ay ka soo taliyaan qaabkii Ethiopia dowladda federaalka ay ugu gacan gelisay ee Cabdikariim ee qalbi dhagax oo ka tirsanaa oo ay lafta dood kadib xildhibaanadu markii dambe cod ayay u qaadeen waxay ku qornaa warbixinta oo sharci darro ayaa lagu tilmaamay go'aanka xukuumadda Soomaaliya ee Itoobiya ay ugu gacan gelisay ninkaasi bishii August ee sanadkan isla mar ahaantaana ururka oo ALF inaanu ahayn urur argagixisay baarlamaanka caddeeyay go'aanka baarlamaanka iyo su'aalo isla arrintaasi quseeya ayaa BBC-da wariyaha BBC-da Bushra Nuur waxay ka wareysatay Qariim Zakariya Ibraahim oo ka tirsan hay'adda daraasaadka wadamada xasilooni darradu ay ka jiraan ICG loo yaqaano qaab siyaasadeedka Soomaaliya ee dowladdeeda ku dhisan tahay iyo qarankeeda waa parliamentary system marka awoodda qaranka waxaa askari hay'adda sharci dejinta askare iyadaana la hor keenaa dowladda kontroolka iyo dabagalka iyo ansixinta ee askare marka waa waajibka shaqadooda mid ka mid ah waaye inay eegto ay tahay shaqada ee dowladda qabata masaxa masoo qaldanta baarlamaanka marka xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa u soo gudbiyeen cabasho oo ay kaga hadlayaan arrinta kalda dhagax habka loo dhiibay in ay tahay si qaldan shuruucda dalka waafaqsanayn laga bilaabana maanta baarlamaanka uu sharciyay inaana extradition dambe dalka laga sameyn karo iyadoo aan la marin sharciga qaanuunka caqab maadaama golaha shacabka oo sharci dejintii ahaaba ay arrinkan ku tilmaameen mid aan qaanuunka waafaqsanayn sidee loo xisaabtami karaa xukuumadda Soomaaliya maadaama baarlamaanka uu riday in go'aan uu leeyahay dawladda talaabada ay qaadan way qaldaneed waa sharci darro oo uu buriyay marka mas'uuliyadda dawladda dhexdeeda laga rabaa ayay noqon ay si qabato oo ay wixii dhacay si ku saxilaheed iyo sidii uu hagaajinayo waxa baarlamaanka go'aankiisa wuxuu ahaa go'aan siyaasadeed oo ahaa go'aan sharciyo oo ahaa go'aanka baarlamaanka la qaadanaya ku dhawaaqada oo ku dhawaaqa sharci darro ahaydna dawladda hadalka ma keenin karto jilna ma ugaga farro sharci darro waa go'aankaas waa dhacay hay'adda iska lehna baarlamaanka maba uu si gaadin uu sheegay mid kale baarlamaanka uu sii sameeyay waxa ahayd inuu dawladda la talin siiyay oo uu sii tilmaamay in ay dawladda soo gudbo sharciyi dambiil isulcelin sharciyi inay soo saarto ilaa laga soo saarayna waxay baarlamaanka sameeyay in lagu dhaqmo sharciyi hore mas'uuliyadana waxa ay saartay inay lahayd inay si aanan ka baaran dag lahayn oo aanan taxadar lahayn mas'uuliyad lahayn nabadgudda u dhaqatay oo ay ninkaasi ku wareejisay marka baarlamaanka waajibkiisa waxay u muuqataa inuu qaado dawladuna barishadii waxay u muuqanaysaa inay qaadan doonto oo ay hadda kadib ku dhaqmo doonto shaqada isduuya Advocate Zakariya jabhada ONLF xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin urur argagixisa ah golaha shacabka go'aanka ay soo saareen waxa kamid ahaa inaysan jabhadu ahayn in urur argagixisa ah markeenu labadaasi go'aan isbarbar dhigno shaci ahaan jabhada ONLF
maxaa Soomaaliya lagu aqoonsanaya hadii baarlamaanka codaynti uu codeeyay aqlabiyadii wuxuu noqonayaa horta sharci maanta ay ka dambeyn Soomaaliya inay waa aqoonsanayn oo aan la faalan dadii shir wax orki kaxso laakiin sidoo hadii dawladda Soomaaliya hadda hore ay u tiri oo aan la faqan u arkaa erga kaxso siyaasadeedii ka dhax aragtay dawladda iyadaan u igman siyaasadda oo loo madax bannaayay inay siyaasadda hoggaamiso hadii ay isla markaan hadda baarlamaanka uu ku jidiyay uu yiraahdana may shacabka Soomaalida waxa ay doorteen oo ay wakiisheen oo ay u igmadeen inay dawladda ka ilaaliso ka kontroloso waa baarlamaanka sidaa daraaddeed marka go'aankii baarlamaanka ayaa wuxuu ka noqonayaa dalka go'aan sharci ah maanta waxay ka dambe oo aan la ma noqonayaa urur argagixiso dalka Soomaalida dambiilayaal kuma dhex noqon doona qalbi dhagax iyo ehelkiisa waxaa u furan inay maxkamadda dacwad geystaan ayagoo cuskanayaan go'aanka baarlamaanka oo ay ku eedeynayaan dawladda inay qaato dallaabo sharci darro ah inay weydiistaan magdow sharafti iyo cizigii looga ciyaaray xadgudubkii lagu sameeyay aad buu mahadsanyahay sharci yaqaan Zakariya Yuusuf oo u warramayay wariyahayaga Bushra Nuur Maxamed halkaad nagala socotaana waa BBC London markana magaalada Hargeysa oo Xasan Axmed Ibraahim Embassy oo ah saxufi macalin ahaa hal abuure ah uu dirsay qaabkii abaabulkii ololihii doorashadii Soomaaliland iyo sidii ay u dhacday iyo sidii dadku uga qayb galay arrintaasoo qiiro gelisay dabeetana uu dareenkiisa ku cabiray gabay gabaygaas iyo sidii uu u tiriyey iyo wixii uu ahaa ayuu uga warramay wariyaha BBC-da Faarax Lamaane oo Hargeysa kula kulmay waxa weey runtii horta saas sheegtay dadweynihii codaynayay maalintii ay ahayd 13-ka waxay ahaayeen dad si sharaf leh u gubtay waajibkoodii u gubtay waxa marka aniga aad ii qiiro gelisay asluubtii iyo wanaagii iyo xaragadii dadkaasi ay codkooda u dhiibteen oo cajiib ahayd nidaamkay ku dhacday nabadgelyadii ixtiraamkii dadku siday meesha safka ugu jireen ayaa aad ii qiiro gelisay taasaan waxoogaa yar ka idhi wax laga yidhaahdana way too lagama aamusa arrimahaas oo kale waayahay marka tixihii aad ka tirisay haddii aad in yaroo kooban naga maqashiiso maxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa aroortaad ka lahdeen safafka aadka u dheer idinkoon ah lahayn adkaysigii milixdii dulqaadkaan arkaynay aad baad noo sharafteen macalin weeye isheenuye qushuuc baan loo oynay oo farxad baan la ilmayn ammaankaad sugayseen asluubtaad u gasheen edabtiinna wanaagsan abaalaan gadmahayn iyo ammaan baad mudantiin ilaahaydi quweeye shacbigayga ifaayow taariikhdaydi ogaatay adduunka ida ammaanay soomaali baad idilkeed asturteen magaceede macalin weeye isheenuye qushuuc baanu la oynay farxadna waan la ilmaynay iimaankaad noo dejiseen naftayadaa istareexday rajaad noo unugteen bisaylkiina iskaalima ilaabi karayne macalin weeye isheenuye farxad baanu la oynay embassy waxaa jiray dhowr tuduc oo aad kula hadlaysay nimanka musharaxiinta ah kii soo baxa maahay kuwa kale inay ku qancaan natiijada waxaan idhi jabku doorasho waa ma ahee waa garta diid jabku doorasho waa ma ahee waa garta diid qofku inuu tartamo waa waajib saddexdaa xisbiya horta ku tartamaya doorashada madaxweynenimada waxaan hubaa inaan dadaal ku baaqan siday u dadaaleen nin walba wixii dee maaragta tamartiis ahaa wuu soo bandhigay calafkuna waa iska halkiisa waxaan idhi musharaxiinta ordaysaay guusha uu dadku keenay murayuu ka dambayn darajadaad maraysaan alla idinma darayna wax yar baad dadka gaadhay ku ducaysta sidaa haddaad doorkan wax weydo mar dambaad helaysaa dadweynaha ku jeclaan ducaan kuu guntaynaahe dadaalkii axmed yeelo ku dayo faysal mawaadin iyo daahir riyaalo dalka ceeb ha u keenin dumarkii iyo carruurtaa sida beed dhulka daadsan oo dusha saaran korkiinne durdure geel ka ilaasha eeg doorashadan waxay ahayd anigu garashadeeda iyo waayaragnimadeeda tii toddobaad bay ahayd baanu manayaa halkan laga qabta somalilan tii ugu fiicnaydna way ahayd laakiin doorashooyinka hore waxba ka tirisay doorashooyinka hore hadda waa laga yaabaa inaan ka tiriyay laakiin ma wada xasuusto laakiin tani waxay kaga sii xag jirtay runtii qiirada dadku ay ku soo baxeen ayaa ahayd wax cajiiba iyo xilkasnimada ay muujiyeen marka yacni waxaa la gudboon maaragtay qof kasta oo waddanka rajo ka qaba inuu ixtiraamo karaamada dadka xasan axmed ibraahim embassy oo gabaygii uu ku cabirayey qaabkii doorashadii somaliland uga warramay wariyahayga faarax lamaane oo magaalada hargeysa ku wareystay halkaad nagala socotaana waa london magaalada dubay ee sudugga imaaraadka carabta waxaa xala ku geeriyooday naxariista janna allah ka waraabiye ah axmed yaasiin gabay xaddi wuxuu ahaa oday guursiga ka tirsan wuxuu ahaa siyaasi iyo ganacsade caan ahaa sidaasi waxaa b b c da u sheegay maxamed axmed yaasiin oo uu dhalay marxuumka waxaana marxuumka lagu aasi doonaa magaalada hargeysa khamiista waa tahay marxuumku waxa uu ka mid ahaa ama wuxuu dhashay 82-kii degaanka oodweyne ku dhashay 48-kii wuxuu noqday kaaliyo caafimaad
waxaana uu ka tirsanaa isagoo marna ka shaqeyn jiray radio Hargeysa ee xilligii Ingiriiska. Waa tahay halkaad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga ee BBC London. Khayrtana dhageysanaysay saacadda iminka waxay sii cagaynaysaa 5:00 iyo bar ee qodobo kale ayaa noo soo socda iyo barnaamijka Higsiga. Markaanse aan ka codsado Saalibiin inuu noo dulmaro qodobada wararka caalamka ugu waaweyn. Xisbiga talada haya ee Zimbabwe ee SANU PF ayaa waxay u codeeyeen inay beddelaan hoggaamiyahooda madaxweyne Robert Mugambi waxana ay ku beddeleen Emmerson Mnangagwa kaas oo xilkii madaxweyne ku xigeenka uu ka qaaday todobaadkii hore waxa kale oo xisbiga ay ka saareen oo ay ka eriyeen xaaskiisa Grace waxaa kor u kacay rabshadaha ka dhacaya waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria inkastoo heshiis la la saxiixday horantii sanadkan kaas oo u dhaxeeyay burcada lo'da dhacda iyo beerelay ugu yaraan 13 qof ayaa la soo wariyay in lagu dilay maalmihii dhawaa gobolka Zamfar intii uu socday howlgalkii lagu qaaday xaafadaha ay degan yihiin kuwa ku aadaysan burcadeedka lo'daasi dhacaysa dibanayaasha ugu badan ayaa waxa la sheegay inay yihiin haween isku dhacyo u dhaxeeya dadka deegaanka iyo ciidamada booliska ayaa waxay ka dhaceen xaafada dadka saboolka ay degan yihiin magaalada caasimada Nairobi waxay ka dhalatay markii la helay meedka 4 qof oo lagu soo tuuray wadada deegaankaasi isku raranka ee Madara ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay rabshaduhu ka dhacaan intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada ku xiliska ahayd bishii la soo dhaafay goobaha codbixinta ayaa waxa ay furmeen waddanka Jili halkaas oo 8 musharax ay ku tartamayaan sidii ay u bedeli lahaayeen Michelle Bachelet codbixiyaasha ayaa sidoo kale waxa ay dooranayaan wakiilada aqalka hoose iyo muskamida sanadka madaxweynaha guddiga reer Yurub Jean Claude Juncker ayaa waxa uu degay hoggaamiyasha gooni u goosadka Catalonia inay aqli xumo ku tahay hadii ay u maleynayaan in midowga Yurub ay taageeri doonaan waxa uu sheegay oo uu sheegay wargeysi Spanisha in aanay jiri doonin dawlad kaliya oo taageeri doonta aftidii madaxbanaanida ee sharci darrada ahayd bishii hore dhacday saraakiisha Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada kumaandoosku ay howlgal ka sameeyeen xabsi Taliban-ku ay leeyihiin oo halkaasina ay ka soo badbaadiyeen in ka badan 40 qof gobolka Koonfureed ee Helmand wararku waxa ay sheegayaan qaar badan oo laga soo daayay degmada Nawsad inay ahaayeen xubno ka tirsan qoysaska ciidamada Afghanistan iyo booliska ma jiraan warar dheer iyo ku saabsan sida howlgalkaasi u dhacay hadii ay jiraan waxyeelo ka dhalatay intii howlgalkaasi uu soconayay Taliban hadal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in inta badan dadkaasi la laayay dadkaasi la sii daayaan dhahe ay ahaayeen rayid oo aanay ahayn xubno ciidamada ka tirsan Salaamina Abu Mahsin iyo wararka caalamka qodobada ugu waaweynaa markana waa barnaamijka had walba waqtigaano kale had maqashaan ee Higsiga nolosha. Barbaray sobararugo barbaray kushabekso Waxaan tuuray sandegistiil ku soo rawada Higsiga nolosha iyo todobaadkan qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida Saada heesta ku celab Axmed oo dhageyso inaga taa saada heesta ku celin suq adiga saada iday bal heest waatan taqiiqi yafir kal hawa kal qaylka hada kuligo kulas maas igu sin heest aku baxay Axmed oo booska ninkaas aa laga raba in aan soo joogsad Sufi ma naga deesad hawsha loo nabeeday lugu galay waxa kale oo dhageystayaal idin haya qalbiguna hadii uu aan gago qira laga waye faayidada qabyaaladi bulshoy garan jabweyane nimu qiru bi waye ba qud qudaydayae waxaan barnaamijkan idin soo jeedin doonaa anigu Cabdullaahi Jaamaca Dhowaan dhageystayaal waxaan idin hayaa wad maqli doontaan halabuur da'yar oo bulshada ka wacyigeliya dhibaatada ku dhaqanka qabyaalada balse aan ku horeyno dhinacii maadeyska maalmo dhaama maanta iyo todobaadkan intii nin la socotay todobaadkii hore waxa uu maadeysku inoo taagnaa oday Saleeban oo xanuunsanayay iyo inantiisu ugaaso oo hadba ku dayaysay wax uu cuno hase ahaatee aanu kareyn diideyna inay dhaqtarka geyso aakhirkiisa oday Saleeban inantiisa waxa uu hor dhigay codsi uu leeyahay ma rabo inaad iga fogaatee halkan joog oo halkan ku guurso
codsigaasi iyo ugaasu waxay ka yeesheen waa nagii soo wada dhigaysanay waxa uu maadeysku maanta ka bilaabmi doonaa dhawaan gabadhii saadahayd waa tii ka soo laabatay tahriib ay dhibaato badan ku soo mutaysatay tahriibka iyo dhibaatadiisii kadib markii ay soo nabad noqotay haatan waxaad moodaa inay u jeesatay dhinacii dhisidda mustaqbalkeeda tusmada soo socota iyo ta ka dambaysa dhegaystayaal aan wada dhegaysanno saada iska waran ima maqlaysate oo heesta qaatay lamalama lamalama loo wada socdaa saasaan kaa rabaa saada alla goormaad soo gasheen goormaad soo gasheenaa goorahanba waanu joognay heestaa ku dhagaatirtay saadaay inaadna maqli weyso garaa u leedahay ii wada heestaada maxaa suufiyo walaala gar u yeesha suufiyo saada garaha igu siintee ii kore horta saada heesta ku celi bal axmedow dhegayso inagataa saada heesta ku celi sug adiga saaday day bal heesta waa tan mahaas iigu sin heesta maxaa kuu baxay axmedow booska ninkaas aa lagaa rabaa inaad soo joogsatid suufiyo maad naga daysad hawshaan u nimidaan uga leh mugjow ii sug axmedow saada day bal dayaan ku iri heesta halkay joogtay soo maahan ahey saasaan kaa rabaa saad waa dhammaatay waa joojin kartaa muggo heesta suufiyow maan sii wadaa bas bas xoogaa dhalla oon wax ku kasno waa ka maqalnaya saas maho axmedow waanniyow haddaad u jeeddo awalba anigii saadu waanu wada sheekaysan jirnayde maxaad u fadhidaahe kakac ma goortan kacayaa alla ogay waxaan ku weydiiyey dhallinyaradii iyo barnaamijkoodii maxaynu iska nidhi ilaa way naga ballansanayn ahey waa runta waxaa ila fiican mahaan in lagu ballamiyo inta xaafadda deggan aynu inagu ka fikirna waxaynu samayn karno waxaa fiican inay yimaadiin iyaga laftir koora aa fikrado keenaayo oo shaqo lagu abuuri karo waayahay waan kugu raacay suufi walaale anna mid maydin ku darsan karaa maydin ku darsan karaa xay tahay yaa kuu diidaaya soo day waxaaban dhihi lahaa dumarkana ha loogu soo daro ma kuwa waaweyn dhallinyaradaa laga hadlaa saas ma hoosaaday hahey soo in lagu daro maahan waa lagu dara waa saxiya u yeedhiya aniga horta warsamo igu hallay haddii alla yidhaa anigana walaale caasho iyo ogaaso hadday suurto gasho waxaadna iga sugtaan inaanu yeedho allaahu mustacaan cali khaalid cumar iyo cawaandiyo iminka nin wanaagsan noqday iyo intii kaleanu yeedhi karadde toddobaadkan waayehe ogow axmedow saado saas ogow adigana oo ha hilmaamin haye walaale ma hilmaamayo hayehe axmedow ma i wadidaahe berigoo dhanad i wareejayse gurigayga aan ku nas dhee hay inamari walaal saaday waa ku kaa saaday heestii lamalamada meeday ka sii wadee salaamu calaykum hooye iska waran saaka calaykum asalaam hooye nabad ma ku soo kacdeen waa khayr iyo nabad hooye maxaad ku barida saaka hooye ilaah baa mahadle nabad baan waagu noogu beriye soo qaada kursiga hooye waxaan ku weydiiyey miyuu joogaa khaalid hooyo dukaankuu tegayay horta makhaalid un baad ugu yeedhaa oo haddaaba ma waxaan idhahdaa saaxiib saaxiibtinimadu waa halkeediiye adeertinimada ayaa ka soo soka martay soo ma aha jaw horta lacagi sii saaka lacag baan u baahanahay waar lacag ha kuu dambaysa bal horta quraaco mee hooye shaahun baan cabayaa saaka xaafaddii baan ka soo quraacday hooye caasho kugu halayn maayo quraadan cun hooye iminka marka salaadda subaxda tukadaba soo soo jeeda ma caashan salaadda kadib hurtada aan ku noqon haa kuma laabato aqalka daaraddiisa inta xaadhow unbay quraacdana noo diyaarisaa ma caashadii aan ogaa haa hooyo ka waran cawo waxaan ka baqaya inanta ilayna mar kale dabka idinka gasho sow taymika weynaatee kala garanaysa dabka iyo dambaskiisa waara cawo waa ilmo wax kala garan mayse cali oo u dhug yeelo oo ku hadleen hooyadeed oo keliya hooyo waxba ka xumaan maayo insha allah caasho gurigeeda way ku filan tahay baad ii sheegaysaaye saaka wax cusub haa hooyo oo yaa filinkii u daawanaya muraayaddiina isugu eegaya hooyo inta halkan kula deganaydun baa sheekadaasi iminka iyo isku hadlaynaysaa taa ilaahay ha kuu sakiro yayna ka adkaan baan ku yidhi wax walbu iska hagaagayaani maad hooye ii egta xoogaa lacaga lacag maxay ah mimidad gaadhi ku raacdo hooyo maantaanu biil ka dhiganna bal waxii baadhbaadh waa bal ii soo dhiib boorsadaa gacanta hooyo aanan uguma kala baxo hooyo kol haddaad furtay waxaad kala baxdaa $50 ee u sarraysaa toban baa ku jira tobankaan la baxo hooyo isug sidaa maahe $50 soo saar tobanka kune kaashka soomaaligaana ku darso intanaaba nagu filan maanta aad iyo aad baad u mahadsantahay hooyo hooyo lacagaan kugu talagelay baa jirtaa intayn leeg weeye waabaad iga farxisay saakee lacag badan ma aha hooyo
ويرى بيل كديغتان ما انت انت شقك هليسو ما بلبل بادي سينا سامركا وارما يا وحد كقادنيسا دكانك خالد بدو يمانيسا ماني ولبا متوكان كان سيزورتا غارور ولبا اناد خالد وتكتو ميه كديبايسا هو الا وادركاي aad buu mahadsan yahay jilayaasheena todobaadka damana qayb kale oo maadeeskan kamid ah ayaynu hayaana ha u daymala anina halka aad kala socotaan barnaamijkan waa BBC laanteed afka Soomaaliga waxaana barnaamijka soo diyaariya BBC Media Action wararkii ugu dambeeyay waxaad ka dhageysan kartaa laanta afka Soomaaliga ee BBC ama waxaad ka akhrisan kartaa bbcsomali.com Ridwan Majid waa wiil dhalinyaro ah oo kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa waawil hal abuur ilaahay hibo u siiyay waxaan had iyo goor uu ku dadaalaa in hal abuurkiisa uu ku saleeyo dhinaca wacyigelinta gaar ahaan inuu dhalinta ka waaniyo in aanay wax qabyaalada la yiraahdo ku dhaqmin Ridwaan oo ino haya gabay uu ka tirinayo ku dhaqanka qabyaalada iyo sida uu xun tahay iyo sida ay Soomaali wax u yeeshay ayaan markii hore weydiyay bal inuu si kooban u sheego taariikh nololeedkiisa waxaan u yiri 1990-kii ayaan waxaan ku dhashay goobii qoxintiga bergii loo qaxay Baleelibaan aan ku dhashay ilaa dulcad baan aan waxa ku soo koray dhowr sano markii dambe Hargeysa anigu inta badan Hargeysa ku soo barbaaran wax barashadeedu ugu badnayd ka soo qaatay dugsiga hoose waxaan ka soo baxay iskuulka waraab saraneena sahablood madrasadii Qudus iyo Cabdullaah ibn Mas'uud ayaa soo dhigtay dugsigii sare waxaan ka baxay iskuulka 62 jum ma sida goormaad ku aragtay inta badan waxaan aan ku ahaa heeso arigu inta badan waan heesi jiray markii dambe ayaa kooxdii kubada cagta uun buun heesun buu sameeyay mas'uul heesta ayaa codkiisa ku soo baxayo anigu buu dhinkana ku soo baxay inta dhowr ilaa tagi gibil jabi de heesti kooxdii man qaado 2009kii baa de 2009kii markii aan ruwaayadii jileen la heesti qaado waan anaa sirnu annimaad sameeyis la shoo hibadna waa hibis kii jirtay oo sidii baan ku sameeyo de sidii man Cabdullaah ku wada markaa waxaan doonayaa inaan sameyno aan ma sidii qilwa Soomaaligi qilwa qilwa gabagasi bal hada luuqdii ugu dhufo bal hada iyo gabagasi wuxuu ka hadlayaa gabagasi horta wuxuu ka warramayaa qabyaaladu ka warramayaa dadkeena aan lahayd qalin buu adduunyadii qalin bay ku soo kala socotaayee maxay ahayd qabyaalada aanu ka hadno oo qabyaaladan dadku uga digay online horta timacadeed oo ki qabyaalada ka warramay oo isaga meel loo dhaafmaayo hadaan waxaan isidii timacadee hawdiin qabyaaladii haduu ka hadlay isaguna qoomka la noolaan buu wuxuu sheegay adna qoomkan maanta de Allah soo kortay la barbaarisay la deemaata jooga ee wuxuu sheegay sayd abuunka ugu tahay marka gabagan qiil waa wuxuu oranayaa qada gabay wayadan abdo qunu maluqayne balan qeexa caawo kaluu qayelayay qani xoolaha istiyo niman qarash lahayn buuran qof waliba qiyaas buu wadaa qabu dhigay meele qof waliba qiyaas buu wadaa qabu dhigay meele qorshuuleyay dhammaan qotomiyaye anna maata waxaan qaadaya weedh qarawayne qalqalloo cilmayo allay baray qiyaastiiye qadafgaanka dhowra rundana waan qotomiyaaye qowdhankeeda maqal masaday qabatay laabtaydu qowdhankeeda maqal masaday qabatay laabtaydu qaska iyo dagaalada ka dhacay qaaradii dunida qabri dumay qiyaama dhacay iyo dunida qiiqaysa madbac qowla qarax miino iyo dhiiga qubanaya run la qariyo been qayaxanoon laysku qabanaynin hadal qaawan weedh qalafsanoon lagu qaboobaynin qudcur gudista qarda jeexa iyo dabin qarsoonaanta qabiil doonka qarandiidka iyo qudhunku fognaanta qabis kelinta qabqablaynta iyo korisu qadqadka qasabuurka qalalaasi iyo qoma miya ciilka qorshaliida qulqul jooga iyo tala qalloonaanta qaangaar xumaan kuwababayo qoriina loo dhiibay qaryadeenna waa lagu yaqaan dul khasaaraaye qaryadeenna waa lagu yaqaan dul khasaaraaye dowra beenado soo qadayo qulub si ludaya walaalkii ninkii qadiyey baan cunaa ku qoyne geeda duugun iyo baar qallalo biyo ma qoyaane qalbiguna haddii uu angago qiira laga waaye faa'iidada qabyaaladii bulshoy qaran jab weeyaane nimu qiiru bihi waaye baa qud ku daydayaaye
نمقيل بي ويبا قود قدي دايا قرعي وناقي عبد وغاي اللقواي قسارة عيلي ذايا الدان قدب قفالي قدن ويسو مالي ذي قرط الله سوداي ووحا لبدا قوب كحيري تنيا قبيري ووحا كلا قوبي قويس بمالي قاي ووحا قحون تيقى بداقي لي شرف دودي ووحا ولا الغور عيري قيبتي باتهلي غير كيد وحي وقاها داي قولي الرريري نين غبيا الاد مغان سدي ولي غران ما تاقيرو نين غبيا الاد مغان سدي ولي غران ما تاقيرو قارده دو يدرق غرشك بيرايا اي قبر سناعيك كعشي قرع دا سيدافي قلين كي ابو كيرون تي قوات كو يشيني إنا كان قبيل كحن باقي مهن ديلاي بالقران صومالي وغتلنتين بالقران صومالي وغتلنتين أدبو مهزن يهي قردوان ماجد برنامج كان وحاسو دياري بي بي سي ميديا أكشن haatan dina aasiya facebook ayay dhageystayaasha aan eego barnaamijka ka dhageysta bartaan facebook ku leenahay bbc media action somali iyo waxay barnaamijka ka yiraahdeen xasan fanaax bilay waxa uu joogaa bacad weyn waxa uu leeyahay dhalinyaradii reer puntland ee toddobaadkii hore aan barnaamijkan ka dhageysanay wax weyn ayay qabteen wax fiican oo lagu dayan karana way la yimaadeen bogaadin bay mudan yihiin waxaana noqon karaan tusaale fiican oo ay dhalinta kale ee Soomaalidu meel kasto ay joogaanba ku dayato bilcinta iyo qurxinta deegaanka aad ku nooshahayna waa waajib dhalinyarada saaran dhalinyarada kale ee la qabta xasan fanaax bilay aragtidiisa waxa ka mid ah ilhaan cumar oo joogta Puntland cumar abdu cumar oo jooga Hargeysa injineer maxamed xareed oo jooga Borama liban ibraahin karama oo jooga South Africa idil maxamuud oo joogta Borama iyo waliba saacad cali oo joogta Puntland dhamaan dhalinyaradaasi iyo kuwa kale tirada badan ee bartaan facebook ku leenahay bbc media action somali soo booqda aad baan u soo dhaweynayna aragtidiin waa muhiim mar walba la soo booqda ayaan idin leenahay bartaan facebook ku leenahay hadii aad jeceshahay aragti iyo waliba hadii aad jeceshahay in aad barnaamijka mar kale dhageysatana bbc media action somali ayaad ka dhageysan kartaan todobaadka dhegeystayaal barnaamijkeenii higsan nolosha qaybtiisa maalmo dhammaadku intaas ay noo joogto todobaadka dambe barnaamijka lama intaan mar kale hawada isugu ma doono waa Cabdullaahi Jaamac iyo Safiye Cali Sufayd ku dhaafi doona sida iyo nabad gelyo adiyad bi Cabdullaahi iyo Safiye u mahsiin barnaamijkaas oo ahad walba ay soo diyaariyeen soo jeedeen halka naga socotaana waa London markana wadanka Indian u galeenaa oo dadka badan 700 oo milyan oo qof la sheegayo in ay musuqul haysan oo banaanka ay ku saxaroodaan taasna waxa ay qayb ka ahayd in warbixin lagu soo beegay maanta oo dunida laga xusayo iskuna baraarujinayo ahmiyadda musuqulaha adduunka waxaan ay ku jirtay warbixin uu soo diyaariyay ururka samafalka ee Water Aid la yiraahdo hadaba arintaasi waxa warbixintan looga soo diray wariyaha BBC-da Ambarasan Itjiran Fayadhowrlaanta ayaa dareenka ugu weyn ee caafimaad darrada ee dalka India haddii dhammaan dadkaasi India ay sugayaan musqulo nadiif ah oo safaf ay u galaan 8 jeer ayay adduunka ku soo wareegsami karaan dhararka safafkaasi ay sameynayaan arintaasi ka duwan warbixintu waxa ay leedahay dalka ay dariska yihiin ee Bangladesh waxa ay u dhow yihiin inay cirib tiraan banaanka oo lagu saxroodo dhibaatada musqulaha ee India xaqiiqdii waxa lagu soo qaatay filimada caanka ah ee Bollywood ee sanadkan kuwaas oo ku saabsanaa banaanka oo lagu xaajo guto filimka ayaa waxa uu ka hadlaya musqulaha iyo sheeko jacayl taas oo ku saabsanayd haweeney ka tagtay ninkeeda maalintii koobaad ee gurkooda kadib markii ay ogaatay in gurigooda uusan musqul lahayn Salimin Adbuu Maxay aan ku noqono wararka Soomaalida Puntland ayaa suuqyada xoolaha lagu kala iibsado waxa laga dareemay in uu xoga kor u kacay qiimaha xoolaha la kala siisto siiba ariga arintaasina waxa ay daba socotay sicir barar loo aaneenayo qayb ahaan abaartii baaneed ee ku dhufatay gobolada Soomaaliya oo dhan wariye Axmed Cawil Jaamac ayaa wuxuu tagay suuqa xoolaha lagu iibiyo siiba ariga ee magaalada Garoowe oo uu la kulmay qaar ka mid ah dadka arintaasi ku shaqal kale warbixintan ayuu noo soo diray ariga wakiil iibsada qolada muraadka qabta aan u qalnaa marka
أحمد محمد شامع وحاوصو ترمادا سيلاد أريغا لغو إيبشو إي مغالا دا قروة سووي هلو قف ويرتا إن أو قلو نيف دبادينا أوغا قهاتو حوغا لعقا أو كماري ينولشيسا قروب جسكو حرنانا أو بادان لابو قروب وانكالنا قروب عي قلان أريغا أو مي جسكو هو باعة أو هيلبك باعة هي قدان عي قلان قروب كين وحان قلنا روسيا ديو ألمبارية ديو وقلشي ايو وحاسان بيل كاين كراسنا مركا مكاشا maalno kale maalno kowayna dad kala duwan ayaa ku sugan xoradan qaar waa dulaalo waxa ayna u dhaxeeyaan iibsadaha iyo laga iibshaha waxana jira khidmad la siiyo dulaalka xilliga uu iibku dhaco sida uu sheegay taleexi oo isagu dulaalayda kamida gabadhan neef ariyo aanu iibshay baa lacagtii siisay milyan iyo 400 iyo konton baa siisay sodon ma kala hada sodon markii qaabkii ugu la hada waxaan waa hawlki aanu waan ugu shaqeeyayada raali ma aanu isagana anu neef inta san ka qaadanaya iibi baytir qaado marka cala neef adigu waxa qaadata sodon qiimaha ariga loo iibkeena suuqan ayaa sare u kacay waxana la aaminsan yahay in ay sabab u tahay sicir barar iyo abaartii samaanka heshay xoolahi miiga waxana arintaasi sheegay fartuun axmed maxamed iibkooda gadan haragoodi ba dhacay muxuu aha in ruubintooda gadan aye marka maxaa laga helaaba صدح سناهيد أرنت أسواجي دي وحينا كل عدي وعييقة أبارها حولها يراضي حولها باباي دولار إيا واحقة دولار كحولها ودي مركا واحقة ستا إيا لعاكتا لقوبي لغالة درادة ببتاسو دنوا إسودي حولو لغا تضوحة أي سومرين وقتيو أدق وحانا چرا رير قورا بدن أو أنهيسن عد يعانا كواسيو كنول deegaanada Puntland mana muuqato siyaasad cad oo Puntland ay ka leedahay neefka u yahay oo buuran waa 2 milyan iyo 2 milyan iyo 100 iyo 2 milyan iyo 200 de waxaad u jeedid ba jooga maanta inta xunta ba joogta ka waran sidee weeyd xaaladadu war xaaladadu waa normal waa fiican tahay haye maanta waxaan malaynayaa arinaad keentay suuqa aad ka gadatay ari baan suuqa keen baan keenay wali ma gadan ariga way jooga dambayga keen dadti rambaa ku taashin baan ku raba xoolo caana male waqtigu waa kulul yahay macayshada hawada ku dhigto dollarkii hawada bal cirka laad waxba waa la goyn waa deyn baa hadhay xooliyo lumay baa jira naf calaan baa jidda iyadoo aan jiilaalkii bixin xoolo aan cadays lagu arag baa dabkii sidii u shidan yahay baa jidda waxyaalaha soo dhan baa jira qiimaha lagu masaayid dollarka kac fariisan waayay iyo waxba la goyn waa anagu waxaan wadanay laba neefka ariga laga soo jariyaa laba rufuc mulkiis waa noo goyn waa tawaaq in la qasho iyo in marka iyo inu kiis qadalkaasi wuxuu dambeeyay warbixintii wariye axmed awil uu nooga soo diray magaalada garoow siiba suuqa ee xoolaha lagu kala iibsado halkaad nagala socotaan waa london wararka zimbabwe waxaa ku soo kordhay taliyaasha militariga ee xukunka waddanka ee qabsaday arbacadii oo doonaya madaxweyne mugabe inay ka dhaadhiciyaan in uu iska casilo madaxweynenimada waddanka telefishinka dowladda ayaa waxa uu baahiyey sawiro ay ka muuqateen dhowr jeneraal iyo taliyaha bileyska oo ay isgacan qaadayaan madaxweyne Robert Mugabe aqalka dowladda oo ah meesha hadda uu harada ka degan yahay markii horeysana xisbiga ZANU PF ayaa Mugabe iyo xaaskiisa waxay ka qaadeen xililkii ay xisbiga ka hayeen waa tahay halkaad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga ee BBC London markana waxaan u galeynaa dalka Jarmalka oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Angela Merkel ay iminka si gabagabeynayso tallaabooyinka ugu dambeeyay oo ay doonaysaa inay ku soo dhisto xukuumad wadaaga inta uusan dhammaan waqtiga iyada la faantida ay qabsatay inay dalka dowlad ugu soo dhisi doonto waxaa ku jiri doona xisbiyaan horey uga mid ahayn xukuumadaheedii 12-kii sano ee waddanka ra-iisul wasaaraha ay ka soo ahayd wariyaha BBC da Mike Saunders ayaa ka warramaya waxaa soo jeedanaya Axmed Cabdinuur isbahaysigani waxa uu noqon doonaa mid aan hore loo arag waxaana loo bixiyey naanays ah Jamaica iyadoo loogu magacdaray calanka dalkaas ku yaal Caribbean-ka sababtoo ah waxaa isku biiray xisbiga Chancellor Merkel ee Christian Democrat iyo xisbiga ay bahwadaagta yihiin ee gobolka Bavaria ee CSU oo calankoodu yahay madow xisbiga Liberal Free Democrats oo calankoodu yahay huruud iyo xisbiga Green Party oo calankoodu yahay cagaar waxaana ka soo baxay calanka Jamaica dadka soo galootiga ah iyo isbeddelka cimilada ayaa ah qodobada aadka loogu loolamayo siyaasadda Jarmalka xisbiga Greenka waxaa la sheegay inay aqbaleen qorshe ah
in qiyaastii 200,000 oo qof oo soo galooti ah sanadkii loo ogolaado inay Jarmalka yimaadaan laakiin waxay diideen hindise ay soo jeediyeen xisbiga CSU oo xayiraad ku soo rogaya in dadkaas qoysaskooda loo keeno madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier waxa uu ka digay qabashada doorashooyin cusub isagoo xisaabta siyaasadda ku boorinaya inaysan mas'uuliyadda dib ugu celin dadka codka bixiya أحمد محسند ودنك إسبان حلاليه جود يوسف مانويل مازا سلم فلان أيو جيريو ذي ودنك أرجنتين سواء الكاس الشركة غيب قليه كليها هي مدلجة هي اللي هي اللي حدن شرعيوها وحو عنكوها نكي وحوها شرع جهر كي أنا حكومة دي حلك على جغة ذي قبل كاتالونيا ودنك إسبان مركي أي جوني وقصد ككل واقعين وريها بيبي سيدا جيمس رينولدز أي كور رمية وحاسو جدنا أيه آدم سالمين Gerida degdega ah ee ku timid Jose Manuel Maza waa mid aad uga nixisay hay'adaha siyaasadda ee waddanka Spain waxa uu si weyn ugu lug lahaa dhibaatooyinka xagga dastuurka ee ka taagan gobolka Catalonia Mr Maza waxa uu go'aamiyay in isku dayga kooxda gooni u goosadka ee Catalonia ay ku doonaysay inay dalka Spain kaga go'do ay ahayd arrin dambi ah dhamaadkii bishii October waxa uu ku dhawaaqay in xafiiskiisu uu maxkamad soo taagi doono hoggaamiyihii xukunka laga tuuray ee Catalonia Carles Puigdemont iyo asxaabtiisa oo uu ku eedeeyay falal caasinimo in dawladda lagu kaco iyo ku takrifal maaliyadeed go'aankan ah in dadkaasi la xukumo waxa uu taageero ballaaran uu ka helay dawladda muxaafidka ee dalka Spain Gerida Jose Manuel Maza waxa laga yaabaa inaysan waxba ka bedelin siyaasadda sharci ahaaneed ee Spain kaga soo horjeedo siyaasiyiinta xukunka laga tuuray ee gobolka Catalonia waqti haadirkan ninka ugu weyn ee bartilmaameedka uu ah in maxkamad la soo taago oo ah Carles Puigdemont ayaa waxa uu joogaa dalka Belgium-ka halkaas oo uu ku dadaalayo in uu iska difaaco codsiga dawladda Spain ee ah in loo soo gacan geliyo Salimin aad baad u mahadsantahay halka aad naga socotaan waa London markana wararka isboortiga qadar saacaduna ay naga xigto waxa bilaabanaysa ciyaar kale oo ku tirsan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska yaa ciyaaraya iyo ciyaarihii shalay to sabtidii oo kooxaha waaweyn oo waxa isbidaya badankooda ay guul gaareen iyo waxa macallimiintooda ay ka yiraahdeen intaba waxaan noo hayaa Axmed Cabdinuur studio hadda ila jooga Axmed mahadsanid Cabdinuur ciyaartan soo socota waxa dhaxmareysa West Ham iyo Watford muhiimad waxay ku leedahay ciyaartani West Ham todobaadkii hore ayaa macallinkii shaqada laga eriyay macallin cusub la qoray oo la yiraahdo David Moyes waxa la rabaa marka West Ham waxay hadda ka mid tahay saddexda kooxood ee ugu hooseeya ee meesha laga dhaco ku jira marka meeshaas inuu ka soo saaro ayay tahay shaqada loo qoray maanta marka waa markii ugu horeysay David Moyes oo West Ham wada oo garoonka la yimaado waxa la fiirinayaa hadii ciyaarta ugu horeysay guuleysto mustaqbal iyo rajo fiican ayaa West Ham ku soo noqon doonta oo inay sanadkan badbaado ayaa halkaas laga arki doona isaguna jabkii hore ka soo kabanay isaga qudhiisu guul darooyin badan oo la soo kulmay ila Manchester United ayuu macallin u soo noqday koox Spain ayuu macallin u soo noqday wixii oo dhan waxba maaragtay waa ka soo naasacadaan waayeen marka haddii waxa la leeyahay mustaqbalka kooxdan iyo mustaqbalkiisuba waxay ku xiran yihiin natiijada sanadkan uu keeno haddii waxba uu ka badbaadi waayo kooxdan isagana maamulanimadiisa halkaasii ku dhammaan doonta mar dambe koox qaadan doonta kooxaan weliba Premier League iyo ka ciyaara ee waaweyn ma jiri doonto waa tahay taasi waa ciyaarta soo socota iyo kooxahaas iyo tababarayaashooda ee bal wacdarihii shalay dhacay iyo guulihii iyo macallimiintii oo maartay kala faanfaanaya oo mid walba uu leeyahay waxaa sa xirfad la yiraahdaa kooxihii waaweyn ee dhan shalaysaan ogna way badiyeen Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Liverpool. marka waxa way farxad ayaa marka waxaas laakiin igu yaabnaa Cabdinuur Arsenal Arsene Wenger wuxuu ku leeyahay Ozil iyo Alexis Sanchez iyo way joogayaan
aan awl waxa shaki ay ku jiraan wararku ay sheegayaan shaki weyn ay ku jiri bisha January waa bisha hadda December aan naga xigta January as marka suuqa la furo inay hore maartay ka hooleeli doonaan laakiin hadduu wax kula maayo waa joogayaan meel uma socdaan waa guushi ya ka keentaan malaynaya Jose Mourinho aad buu faraxsan yahay wax kula Pogba iyo Ibrahim Vija sonno afar ayaan ku badan waa ciyaartoy la yaab loo kulay Chelsea wuxuu kulayahay Morata iyo Hazard yaani waxa ay sameeyeen wax sameyn kara male maxaan ku raadiyay Liverpool waa faraxsan wuxuu kulayahay waxa saciyaar liira waa runta kooxdan Tottenham lafteeda inkastoo ay dadaasho hadana dadka ciyaaraha ka falooda waxay leeyihiin dadaalkooda aan hadba laba iyo saddex iyo sanadulba ay soo gaarayaan waxa ka fiican inay u qalabsadaan oo ay ku tala galaan inay horyaalka noqdaan macallinkoodu wuxuu leeyahay labadii gool ee shalay la iga badiyay labaduba qalad ay ahayd midna offside oo ahaa midna waxa loo dhigay qalad kale aad baad mahadsantahay axmed idaacaddii intaas ay ku dhantahay nabadgelyo